gorgor wuxuu ku fiican yahay sida dani inaan ku soo celinno oo niraado ku noqo afar kale ilaa waa samaystay muu samaysan reer galmudug gabar shan cunug inta ka tagta akiya boos qaadatay jiinta ku dhimatay ayaga laga helaa arrinkaas nabadoonnimada lahaa matalaada lahaa oo madaxweynuhu ku soo baxay uu ku soo dabaalay si nabad ah madaxweynaha galmudug ha noolaado ha noolaado ha noolaado haddana mudane axmed cabdikaariye mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo laabo madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdikaariye qooqoor doorkii shariifka ahaa ee uu ka qaatay arrinta damdamiska ee hadda taagan awalan guddoomiyaha gobolka galgaduud guddoomiyaha maamulka caasimadda guddoomiye ku-xigeenka xogahayaha odayaasha dhaqanka culimmada ururka haweenka iyo dhammaan bulshada caasimadda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam ka bacdi kulankeena caawa wuxuu daaran yahay waa kulan muhiima oo uga mahadcelinayno madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdikaari qooqoor doorkii shariifka ahaa ee uu ka qaatay arrinta damdamiska ee hadda taagan mudane madaxweyne mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leenahay waa maadsantahay waxaan kala warnaa halkan isagana loo mahadcelino madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud oo isagana arrinkaas markuu madaxweynuhu geeyey soo dhoweeyey dowladda federaalka soomaaliya waxaan ka codsanaynaa shacabka damdamiska inay u dhimriso oo u naxariisato dadkaas meel ay u guuraan aan lahayn runaantii dowladda waxaa dhulka dowladda iskale dowladdana waxaa iskale shacabka shacabku marnaba ma mudna in meel cidla ah la yidhaahdo inta baldoosi la keeno waa laynka rarahay ma mudna dowladda federaalka soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaa leenahay mudane madaxweyne dadkaas u dhimri waa kaa codsanaynaa insha allah biidnillaahi tacaala waana kugu ognahay aad iyo aada umaadsantihiin dhammaan shacabka weynaha ee caasimada muujiyey doorka madaxweynaha ugu mahadcelinayaan waan kaga mahadcelinaynaa aad iyo aada umaadsantihiin salaanka bacdi waxaan caawa u hambalyaynaynaa madaxweyne axmed cabdikaariye qoorqoor waxaana ugu hambalyaynaynaa doorka shariifka ah oo dhibaatadii qaranka inay dumida aan ka baqaynay oo muqdisho ka dhacday waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaynaa madaxweynaha federaalka doctor xasan sheekh maxamuud waxaad ogtihiin wuxuu kursiga ku fadhiistay dalka iyadoo ay taagan tahay nimanka argagixisada ah dhammaantiis inay la wareegaan maantana waxaad ogtihiin inuu ku soo haray ninka la yidhaahdo dalka labaatan iyo toban nimankii argagixisada ah inay ku soo hareen waxaa caawa meeshaan laysugu yimid waa hambalyeynta iyo taageeridda go-aankii iyo hawshii uu qabtay mudane madaxweyne axmed cabdikaariye hawshaas oo ahayd iyadoo ay taagan tahay xaalad dagaal oo dhulkii saybiyaano iyo shacabkii muddada dheer deganaa ay qoorta isugu jiraan ayaa ilaahay wuxuu sabab uga dhigay axmed cabdikaariye oo kalsooni ka haysta madaxweynaha federaalka doctor xasan inuu arrintaasi weji u baxsho xalna uu ka keeno arrintii dagaalka ahaydna uu nabad ku bedelo ilaa xad waxaan leenahay madaxweynaha federaalka oo isaguna suurtageliyey inuu sahlo go-aankii madaxweynaha galmudug isagana mar labaad waxaan leenahay waa maadsantii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaan u sheegayaa reer galmudug gabar shan cunug inta ka tagta akiya boos qaadatay jiinta ku dhimatay ayagaa laga helaa madaxweynaha galmudug ha noolaado madaxweynaha galmudug
أحمد عبد كاري غارغار هقول ليست طبعا نحلك أنا كسيي أنا حلك كسيي بعد السلام مدحوينها قل مدك هن ولاد مدحوينها قل مدك أحمد عبد كاري غارغار هقول ليست وحن ضحية مدحويني قول ليست مرحبا نحلك أنا كسيي أنا حلك كسيي ما داوى عذبكي أنا وين دوت كبقيني أو أنا قد ندكت نو تغنيت أدبا تسي قولي سو وحا صارت مدحوينا سامالي حشق محمد وحا وشيغيا رير قل مدوك قبر شن عنو قنت كتك تأكي أباش غالتا جين دكور دي مطايا غالغا هلا ويل غاري قرحو سو أرد يأسو دي غنايا غالغا هلا dad ka damdam iska dagan waa aqoonti iyo hooyooyinkii wiilasha jeexjeex ku jira ha ogaaw kaama qarsoona madaxweyne waxaan ka rabnaa anagu shacabka galmudug waxay diyaar u yihiin dawladda Soomaaliya laakiin il gaar ah nagu fiiri dibka inaan anagu lahaano dheeftan dadka lahaada dooni mayno madaxweynaha galmudug ka noolaado han noolaado han noolaado hadda waa soo dhashay awada waxa farxadii ah oo aadii ah dhuso maraba annagu ku shirayna cidna hadalka nagu cilin karin oo waxaan dhihi karno waxaan soo maray wiilashada la yaad alaan leena ma dhalin waxaan soo maray ilaahay naga baxay ninkii cudur u qaaday u qaado farxad baan ku joogaa awada meeshaan waxaan rabaa hawar gidiray marka ilaahay baan ku dhaartay salka dawladda ku fadhida waa adinka adimada dawladda u taagan waa adinka waad ogeydan markii haw nala diriyay وأنا أقول لك أنا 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 أما أمريكانكا أو أف سومالي لغوغو ترجمي وحان كامرنين عيارها اللايفكا أو آد كدا وانكرتيد يو وليبا تيفية دا سومالي دا دمانتود كسو دكسو دوقاغو أو داو بلا انترنت حكومة بيل أما إنك بدن أو هل أديك دينا عاون أفري لباتن ساعة تضبط مالن آه دكسو موقالك آت كهشد هجري كدو دمان أفلان تأي عيارها واحد كدو وانكرتا لابتوب كاغا موبيل كاغا إيو وليب أديكو كحرير سنكرة تيفي كاغا حدبا هموغان قنعيها بلشدة أو بوقبل إستوركا كنقر قنعيه قنعيه أنيقو واي قنعيه أديكونا مكو قنعيه